runtii aad ayaa looga hadlay arrimaha maarta loo taataabtay arrimaha muhiimka u ah kulankan maanta. Waxaan rabaa inaan ka xusayaa kaliya oo rabaa inaan culayska ku sii daro. Dhowr iyo toban sano ayaa hadda maraynaa inta aan tacsi ku jiro. Haddii hadda aan istiraado xasuuso inta qof ee haldoora ee macno leh ee maaragtay dalkan shaqo fiican ka hayay ee gacanta maaragtay ka xaq daran ee dhibaatada nimankaas shirad wadahayaasha ku dhintay, haddii aan caawi xisaabi istiraado, runtii waa calool xumo. Marar badan waa isluusiyaa. Marka waxaa hubaala Soomaaliya oo dhan inaysan ka adkayn. Waxaa ka maqan Soomaalida waxa weeye inay u midoobaan oo isugu tagaan oo runtii yacnii si midaysan oo waxa yaryaro annaga naga dhexeeyo kala shakiga inta laga gudbo loo gudbo runtii inaan isbadbaadino waa in la isbadbaadiyo arrintan. Waxaan kaloo runtii uga mahadcelinayaa saraakiisha halkan joogta sida ay isula shaqeeyaan oo ugu wada gurmadaan howlahaasina wax ka qabtaan. Waxaan san rabaa inaan halkan ka sheego la dagaalanka argixisada sanadkan hadda jirta ma aha arrin ciidan keliya. Waxaa laga yaabaa dadku inay aada uga fakaraan biliiska iyo militariga iyo ciidamada tababaran, laakiin keligood kuma fila. Mana ahaba howl ay keligood iska leeyihin, waa howl bulshadu inay wax ku yeelata ay tahay, oo salaadiintu ugu horeeyaan, oo culimmadu ugu horeeyaan, oo maaragtay haweenku ku jiro, oo dhalinyaradu ku jirto, oo in la isugu wada tago waa. Muddo dheer ayaan hadda arrimahaas fiirsanayna kana shaqaynayna waxna ku ogna. Ma aha marka arrin la dhigi karo ciidankan uga seexanayna. Inkastoo ciidanka la'aantiis aan la qaban karin, inkastoo maaragtay dowladda la'aanteed aan la qaban karin, inkastoo maamulada la'aanteed aan la qaban karin, haddana waxaan run ah oo hubaal ah haddii ciidan kaliya ku filan yahay ma soo gaartay 12 sano. Waxaa maqan kaalintii shacabka ka maqan. Aniga ilaa xamar ilaa gobollada dalkan ka soo shaqaynay, ilaa galmudug qaybaha ka mid ah, mar walba meeshii lagu guuleysto bulshada ayaa iska kaashatay. Oo ugu horreysa Puntland. Puntland markii ka guuleysanaysay shabaab iyo argixiso dadka u midoobay aada ula soconaa markii weerarada lagu soo qaaday bulshada ka cadday. Ma ahayn ciidamo yacni dagaal qaaday, ma ahayn waxay ahayd bulshadu markay kacdo oo gabdhuhu kacaan oo dhalinyaradu kacdo oo iskuullada kacaan oo culimmadu kacdo oo nabadoonadu kacaan oo maya ay yiraahdaan waa laga adkaanaya. Marka waxaan maanta kulli baaqay oo ku xujinayaa in arrintaas midnimadan maanta halka aan ku wada joognana looga sii shaqeeyo, bulshadoo dhan uu istaagtay aan ciidanka keliya lagu hadlayn. Ugu dambeyn waxaan ka mahadcelinayaa sida walaaltinimada leh ee diran ee naloogu soo dhoweeyey halkan iyo wanaagga nala tusay. Waana ku faraxsannahay safka aan u soo galnay, mid la mid ayaan halkan ka aragnaa iyo nid wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.